odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhaweeyay shirkadda wadaniga ah ee Shire Construction Company sida ay u wado dhismaha wadada laamiga ay ka wado koonfurta magaalada Laascaanood iyo waxqabadka shirkadda shirkadda Shire Construction Company ayaa horay u soo dhameysay wadada laamiga ee isku xidha dhaqtarka weyn iyo xaafada koonfurta magaalada Laascaanood shirkadda hadda laamiga dhista ee company Shire taana waxaanu u hambalyeynaynaa si wacan say wax u qabatay say u hagaajisay say hadda dhamaystirka u wado inay dabada iska raaciso wixii xalayna waanu rabnaa wixii xalayna inay dabada iska raaciso wixii dambe soo socdana inay noo qabato baanu doonaynaa mid kale dadweynuhu sidiisa banaama waa afar qaybood weeye qaybi waxa weeye qaybta wax qabata ee wax qabata qaybina waa qaybta raacsane kaalmaysa qaybina waa qaybta xasaradaysa qaybina waa iska aamusan tahay afarta qaybood weeye dadweynuhu wax ka badan mayna inta hadaanu dadweynaha nahay afarta qaybood baanu ka badan mayno waxaan leenahay kabaniga Shire waxaan leenahay sidaad uga soo qaaday ilaah ka soo qaaday idina waa dadaashi waxaan leenahay Xaaji Axmed Cabdi waxaan waa salaamana waxaan ku salaamana dadaalka uu sameeyay iyo waxqabadka uu sameeyay ee maanta laamiyada isku xirayaa cusbitaalka iyo ilaa kantaroolka wadada isku xiraya waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqaa waa taageersanahay waa gacan waa garab taaganahay wixii dambaysan u garab taaganahay waa taageersanahay waxa weeyaan meel walba nin xil uu iska jooga waa looma baahna ninkii wax qabanaya taariikhda qoraysa taariikhani walba qoraysa waa la isu imanaya ama garad meelaha joogo ama meelaha soo gagabado ninkii wax qabtay unba halka anagu dadweynaha u garaada waxa uu leeyahay Axmed Cabdi oo Shire ka raadi wadooyinka noo sameeyay wixii haray waxa samaysay mooyaan nin baa idhaahay la rito laba la sii dhagoonaa ku faafay horta halka inaannu inta qaadna amaantaada la dhacna ma aha waa inaad inta qaadda ka kordhisaa wadanku waa dambeeya waa inaad u halgantaa ninka dibadda dhilifka ah ee danaystay lacagta doonaya annaga iskarab taagan annagaana u taagan lacag gudoon weeye waa dadkii dadka burburiyay dhulka liqay maanta waxay doonayaan waabaha yaryar dadkii weeye dadka xamaasadda iyo qudhunka wada Axmed Cabdi Shirow Cali Shirow anigu markaan hadlayo oo aan halkan ka hadlayo anigu nin injineer aan ahay waxaan jeclaa inaan meesha hawsheeda ka qayb galo waliba markii aan meesha imi waxaan doonayay inaan maago oo fuduuliyo aydaado halkana xun dabadeedna markii aan arkay wadadu siday u socoto iyo habka ay tahay waxaan iyagii dib ugu noqday waxaan leeyahay si uu cambaad hawshii uga gashay si uu cambaad hawshii u sameeyseen boqolkiiba boqol waana idinku mahadnaqayaa hawshaana nin allaale ninkii yaqaana wado oo sameyn jiray sida ay tahay iyo sida loo sameeyay waxay ila tahay wuxuu u arkayaa ceeb la'aan iyo fool sharaf weyn buu arkayaa haddaynu nahay gobolka Sool wax badan baynu ama cabanay ama dayac sheeganay dhankay ka hurdaa waa dhankeena shacab weynaha bianno waxaa fiican kii wax qabanaya aynu kaga hurdna inaynu iskarab taagno ninka aan horumarka dadka ogolayn ama waxqabadka ogolayn ama ka horjeeda ka waxqabanaya in aynu iskarab taagno odayaal ahaan iyo ogolaan askar maxamed guray TV-ga caalamiga ah Somali News magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool